ضنتك كيف هاي ستي كسا أنا عبد القادر وقشي لكن هاي وش قيسة ترنا ويبسي أن وحي سميسا أن سليدان تمها مرصدو يبسي انتظر نو إسي سايو يمي يري ريسو وحي ترى قف سيدا كلا أوحن لكن دري وينو كرغي سلو درقيو كرغي دوان كدرقي ترنا وي إسي سير نضافة ديدي ديتنا واني غير في كم نغضيو تير چار كأه أيان كبات كلا ساحيب gabadha soo baa markaan shaqada guriga dhameeyaan galabtii guriga hortiisa iska fadhiisanaayo iska sheekaysanaayo de waxaan isku noqonay dadka asxaabaha haday wax soo iibsato gabadha reerkooda xoogaa yar ladnaayo ay wax soo iibsato kale waxba ii soo iibisaayo ee haday maalin meel tigiso kale ama riwaayad soo daawanayso kale way ka haysaayo ee meelaha webiyada haday tagayso webiyada ii geysaayo hadaan halkii joogo ha aan halkii joogno gabadha saaxiib ilaahay nahay gabadh kale markaa iyadana nin qaday oo laba caruur lahayd basaasoo kale agteedana aanu u tegtegi jirnay oo dabka kala qaadan jirnay gabadhiiba waxa u yimi wiil walaalkeed oo cardaha ka yimi carafta hadday adkaanaysaa hadda adkaanaysaa markaa samuuradda caawa macaana sheekadana waxa ihaha sheekadii yaxaaska talo yaxaaska waxa uu ka soo gelaya ma yaxaas baa guursanaya sheekadu waa sheekadii yaxaaska ku soo gabadha markaa walaalkeed oo carabta ka yimi ayaa u yimi inaan markaa dee buurano batacsano casiirkii ka muuqdo korkiisa markaasaa u aragto aad ka dareemisid inuu ciyaal casiir yahay ayaa la jooga deetana maanta dambe iyada xagu tiri walaalkii maaragtaa wuxuu ka yimi magaalo Heblaayo ka yimi wuxuu doonayaa gabadhu guursado aniguna aadan kula jeclaaday inuu yaro aamusan oo edeb labaa tahay mid kale qasaxad noo sheegatay qasax ayaguna way isa soo galaan markaa ka waran saad u aragtaa adiguna dhibka iyo rafaadkan reerkaan u shaqeynaysaad ka bixi lahayd waxaan ku wadida aniga nin baa waa la guursaday ninkii waan kasoo cararay ninka intaasoo sano ka hor ku guursaday shaqo kuma laha kaas shaqo kuma laha ka waran haddaad noloshaada nin baa waa guursaday ha waxa dhina aad ninkan isguursataan oo walaalkay ku baro anigu adigan kuula jeclaystay maadaama aad gabadh yaroo miskiin oo edeb loo cageeda u sida ka socota aad tahay ma ogolaan lahayd hablow ma ogolaan lahayd ninka waa ogolaan lahayd waa uhinta ma ogolaadeen waa qosolka maadaamay xaalad u jeexjeexeen ninka carabaha ka yimid ku soo waayahay baan ku dhibal horta dee annaga aan is aragno weli markaa waa ninkii u horeysaan la sheekaysanayo inaan kale lama sheekaysa laakiin gabadhana saaxiibkana guriga naga soo horjeeda degana ii tintimaaday meelaha ay geysaa iyadu waa shalmad raac raggaa la odhan jira dumarkuna waa maxay waa shaati raac iyaduna oo kay aragta way la sheekaysataa way ka booday way la sheekaystaa way ka booday markaa gabadhanaan arki jiray inay ragga la sheekaysato anigu laakiin weli nin lama sheekaysa inantii waanu sheego waxay ku tiri inaan la sheekayso oo waxaad ku tirahda waan la sheekaysanayaa bal waa ahay inankaan isbarano inankii bay isku kaaya balamisayo gurigeedii qol ka midaba inankii fadhiisay anaga ugu tegayo halkii baan cabaar sheekaysanay sharaab bay noo keentayo inankii waan isfahanay inankii haddaan xoogaa sheekaysanayna waa noqonayaa buu yiri waan soo laabanayaa waayahay wuu noqday wuu soo laabtay inankii markii dambe wuu soo laabtay inankii markuu noqday baaban horta bash ku iri inankii waa anigan jeclaaday inankii markaan bash ku idhi soo laabay allama hebel baa soo laabtay maanta soo laabtay farxad inankii haddaan xoogaa sheekaysanayno oo aanu rabnaba de guurku heshiinay wax yarbaa ka harsan yahay guurkeygii reerkii aana joogay u sheegay gabadhi saaxiibada u sheegay saaxiibada isagii isbaray oo noloshu ay noo da-ayso guurkiiuna iyo ka harsan yahay ayuu wuxuu igu yiri waan usoo diyaar garoobaya guurka waxbaan meeshii baan ku noqonayaa waddankii waxbaa iga yara xanibnaa markaa saa usoo laabto ayaan ku guursanaya waayahay waa ninkii ku qabayna saasad ku ilowday saasan ku ilaabay ninkaasi ma ka furmayaisagu faada ma ahayd dadejine ninkaasi ma ka furmayaa mise kama furmayo soo qorabal reerkaygii xitaa waru ma hayo xaggay ma nool yihiin ma dhinteen de arlana iima laha oo waxa weeyaan shaqo isku malihin cabdilqaadirow waxa dhacday waan soo laabanayaa buu igu yiri waayahay inantii saaxiibada ee waxay igu tiri markaa maalin waan baxayaayo waan soo noqonayaa waxaan tegayaa waddan yaro markaa waddanka u dhowbay igu tiri waddankaasaan tegayaa habariirtiiba halkaa degan waan soo laabanayaa
gabadhiina sidii bay igaga baxday saaxiibaday, ninkii aan jeclaadana sidii buu igaga tegay. Waxaan noqday markaa qof keli ah oo cidlaanaya, halkii haddaan joogo oo aan qof sidee u noqday. Noloshii igu adkaatay inantii saaxiibaday ii caawin jirtay, garab istaagi jirtay, iga tagtay. Ninkii guurka aan ku heshiinayna uu yiri waan tegayaa, uu sidii ku maqan yahay oo dhowr bilood ay kasoo wareegtay. Baan maalin markaa webigii inantii saaxiibaday soo bartay, markasta waan tegi jiray webiga. Anoo dul taagan baa maalin waxay ii yimi oday maryo iskaga xidhan oo kaba bahalkay xidhan oo cagahiisu jilifaysteenoo oday markaa oday weyn ahoo bay su-aagsaagay. Markaasuu yiri ii waran gabadhay maxaa sheegtay maxaa ku nabad. Markaasuu yiri gey atahay gey bahal gabadha qurux badan ma lagu qabaa. Markaasaan ku yidhi may cidnay ma qabto. Markaasuu yiri ka waran haddaad ariga orideyda noqoto. Markaasaan ku yidhi ori ah. Markaasuu haa. Markaasaasaa intaan u eegay ma adigoo sidan u eeg waayaxaaskii urmaniya waayaxaaskii waa wareeray ma adigoo noocaan u eeg dabdaro way soo qoreen magaciisi. Ma adigoo noocaan u eeg oo sidaan u eeg cagahaaga soo meedho adeer midda kale oday weyn baatay adeer xushoodo gabdhaha yarra dheli karay sidaha odhan ori ii noqo aniga ciil baa neerfoos baan iska hayo ninkii aan jeclaa baa iga tigay. Odaygii maagay intaan saa u eegay candhuuf naagtiisa ku tufay baan kasoo dhaqaaqay. Badbad gashay hey. Xoogaa markaan ka imi odaygii oo aan maalin dambe aan tegay oon webigiisa u dul taaganahay baa bahlay xaasi ila booday yaa ya xaas acuudu billaahi min ashaydaan. Markaa webiga waxaa bahalkeysan waxaa jira qoryo waaweyn oo webiga ku dhex jiro lasoo jiito guryaha lagu dhisto oo dad badan baa jooga oo qoryahaasa marmar webigu keenaayo lagala soo baxaa kuley dadka webiyada agdegan baa garanay ha afkooy. Deetana dadku markaa anigu qorigii baan mooday saa u taaban isrii xaaska aan saa u taabaday isiri buu ila booday. Markaa dadku waxay dhaheen allay xaas baa qaatay gabadh baa xaas qaatay baa iigu sii dambaysay. Hey, bismillaahi raxmaan raxiim. Ikaxay iyo xaaskii ila sii dabaalo ila sii dabaalaan. Markaa anigu nafta dhiibay ima cunin markaa xaaskii ima liqin oo anigan hadlaya laakiin wiila bada wii dabaashi wiila webigii buu ila gara hoysitaa in xoogaayo hadduu ikaxeeyey webiga qarkiisa kale ayuu wuxuu ii geeyey odaygii maalintii aan maagayay ee aanisayay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والشيطان كقبصة هالمر المر هيا ويا قانان دي عيال وبيك ويا قانان شاكتان أنا لكن ما أنت إيقو هريسي نلو شيء دبان مقال داتنا وإك حيي نكي وي أقدقاي نكي مركو وي أقدقاي ساقي بان نف نكي بان نف كدر كدر مركا ساقي بان تبادا كدر على يغرب على يغرب balay xaaskuu yuu cuni gaaray alla halkaas iga soo qaatay alla ya xaaskii markaa kasoo bix webigiyo halkaasoo kale soo taagay marna afkii buu kala qaadaya marna afkii odaygan markaa wan buu gacanta ku hayaa wey deetana wuxuu igu yiri soo inaan kaa celiyo ma rabtid haa aniga adii ogolaanaysaa xaajigaagii baa noqonayaa kool baan dirayaa deetana saasad xaaskaygi ku noqonaysaa amay xaaska afkaya xaaska ama inaad koolkayga qabataa ama afkaya xaaska xaaska hortiisaad koolkanaga kaga qabanaysaa ha adkaantay haddaba hablow maya xaaskaa dooran la ideen mise koolka koolkan dooran la waa qosolka iyo xaaskan dooran la waa uhinta runtana sheega laakiin xaaladaasaad ku sugantihin ku soco koolka kulaha koolkay dooranaya waa qasab ha runtii sheegaya ku soco. Markaasaan ala ilaahay miyaada ka cabsanayn ala miyaada nin weyn ahayn ala dhegayso buu yiri ixaaska maarataa ixaaski marka halkan uu la dhacayaa dhulkii buu qodayaa halkanuu dhulka web kaga siinaya maarataa ixaaska uu cadhaysan yahay ama wankaasaan u tuuraya halkaa ugu tuuraya wankaasoo cuni oo kugu bedelan ama adigan kuu dhigi halkaasoon kaa sabri oo adigu ku cunaya alamay hayku tuurin ala wii cune saasuu ciid ula dhacaya de lugtu ciidda la dhacaya boord buu meesha ka kicinaya
markaas waxaan xalay thank you una markaas waxaan xalay alla ma yahay igu tuurid alla haysiin alla iga daa alla een bahalkiye een koolkan oo golahay markaas uu yiri waayahay waayahay marka meelkeed hoostiisa ah ayuu fadhiyaa oday wankiina uu hayaayo wan weyn ba halkan geedka ugu xidhan markaasuu yiri waayahay kan maxay barba keen kay ka baxdaa waa bakayla koolka dee markaasaan ku yidhi damaya waxaad samaysaa ila waa xaaraane wadaadii keenso i guurso marka xaaskaagii aan noqdo wadaadii keenso i guurso marka aan xaaskaaga noqdo haddaan wadaad kuu keeno guyiranku ma hersado iyo haddaad imigo waxayga i sii qadinto soo aniga imaad ogolaa waa isla anigii cid kale maaha marka gabadhay hadal ha igu celcelin induhu kalka kala soo baxay ama afkaya xaaska ama koolka waa laba daran mid dooro cabdiqaadir ow koolkii baan qabtay ila nafsi nafsi way taagan tahay dembi buu noqonaya waa ohinta dembi ma noqonaya waa qosolka koolka aad naftaada ku badbaadinaysid waa gartay koolkii baan qabtay koolkii markaan qabtay uu hawshiisi dhammaystay ayuu wuxuu u tuuray wankii xaaskii anoo arkay wankii intusaa u bahalkii gebigiisiiba laqay saa u kala jabiyey markaasuu yiri ma aragtaa wankaas meeshuu maray baad mari lahayd anaan ku badbaadiyey cabdiqaadir hadaba koolkii markaan qabtay baan odaygiiba wuxuu ila noqday nin qurux badan oo 15 jir ah oo ilaahay yaabku keenayso u egyahay gebigiisiba wuxuu ila noqday naftiisii baan ku gamahay odaygii ha adkaatay lana koolkan waxbuu fulinayay dantuu lahaaba intaas ahayd inaan koolka qabto deetna saa ugu yeesho adkaatayey hey wuxuu ii noqday 15 jir quruxda udgoonka lebiska hadaba odagii aan lahaa candhuufta agtiisa ku tufaye sida kaleba ii ahaa hey ina kayan buu igu yiri ina mari gacantan qabsaday odagii gacantan haystaa hey ina mari markaasuu gool ba maanta helay gool buu leeyay marba saasuu ii eegayaayo e marqaarkayga dan buu eegayaa marqaarkaygi hore u eegayaa odaygu way u dhan tahay haya waa waxna haystee ku soco waan israacnayo wuxuu geeyey guri yaro jiingad iyo cooshad iyo ka samaysano xaafada ku dhex yaalo oo laga yaqaano dee odaygani bade waa sheekha xaafada sheekh sheydaanka xaafada weeya oo la yaqaanaba baxaar baa la dhahaa markii u horreysay magiciisa soo qore baxaar baa la dhahaa ee xaaskaasa u shaqeeyo qofku maalin uu janto iyo xaaskaasa u keena gurigii buu ii geeyey gurigiisa wuxuu ii yahay gembis qasri buu ii yahay isagu wuxuu ii yahay 15 jir qurux badan acuudu billaahi waxaan ku leeyahay koolkiisu wuxuu ii yahay taleefonkii weynaayasaa u wareegi jiray markaasaa waxaan rabaa maanta o dhan again and again waxaan rabaa inaan daftiisa maanta o dhan ku jiifo noloshu markay sidaa ahayd ayaan lotrigii koowaad xareen ilmaan dhalay cid ma xasuusto oo reerkaygii ma xasuusto oo reerkan u shaqaynaya ma xasuusto oo ninkii aan jeclaa ilaabay oo naftayda naftiisaan ka horeysiya waxa dhacday ilmihii baanu dhalay ilmihii labaad baanu dhalay marka waan xanuunsaday waxa igu dhacay tiibe amba feero dadku qolaba siba u yaqaana waa lay kaxeeyey dhakhtar baa lay geeyey ima mahersan xageeso koolkii horeeyay igu sixray soonigan 15 jirka u arka soonigan isaga mooye dad kale inaan leeyahay ehel inaan leeyahay inaan weligay cid xitaa soo arkayba ma mooday waa lay kaxeeyey marka cabdiqaadirow kareen ma marsado salaad ma aqaani gabadheedii dee gabadh reerka ha u shaqaysay laakiin korkeeda saa looga subkanaye kareemka iyo dhar nadiifa iyo wax kasta de saa loogu keenaye ninka carabta ka yimiba u jeclaaday kareem ma marsado cagahaygu cagihiisii maalintii aan ka hususayay u ekaadeen timahaygii saasay isugu marmeen markaasaa injirta iyo qandhicilku saa u saarsaaran tahay laba caruuraan dhalay
وان ديك بحي انتو يا نفقاي ما سينا يا اسوكو بو اوضيك الشيطان كي هالكا فرديا ديتنا تي بي باي قد عالي لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي تي بي مركا يقول عالي دختر بالي جي دختر كمركا مركا ضدك يقول عدو اي باش اللمبر رايك للايه ده هاي اللمبر كي قدن بي بانيك مركا اي حيو حالي ديكي واد هاي مقالة دوين بالي قاضي افكوي والي يجي كحيي وحالي جي مقدسه وارد بالا دغاي دختر كوين بوارد لا دغاي وارد كي مركي لا دغاي وان خوغا جوغي marka waxa ay agteeda ah oo islaan ay ku soo dhacday sidaydo kale aad ehludiin u ah oo salaada tukaneysa oo tasbiix sanaysa oo waxay haysataa record kaasi BBC ka dhageysataa marka BBC da baxo waxa jira FM iyo quraanka soo daaya quraankaas ay dhageysanaysa quraanka markay dhageysanaysa marka anigu waan isbedelaya وان او يا وان قيلنا يا وان تاها يا وان ريما يا سلام تبو حي قراتين وحي قخل دينهن سيدانو اياك هاينا دي قوف كستابو ويقو سوسيه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا شاركي ياكو قاضي شاركي حافظي شاركا ها إلا وي أركان او ديگن وي اوبي هينو يغا يركا بردن ساو قفا عيسا تي بيدونا دوا وح وينا والا كالقادا نفتا لغو كالقادا دبايشا قادا يغا كو يركا بردن دختر جي واتن كا قفا عيسا نمبر تريجي salaantii markaa way aragtay inay wax iga khaldan yihiin gabadheeda sidaan u eeg salaad aan tukaneyn markaa quraanka ay dhageysanayso qeylinaysa taa haysa riimaysa isbedelaysa gabadhi way wareysatay xagaad ka timi waxaan ka yimid afku halka xaafadaas aan ka imi oo caruur ma dhashay haa labaan dhalay yaa ku qaba alla sheekh hebel baa la yiraahda odageyga way garatay markaa way garatay xaafadaanu sheegay garatay waxaanu sheegay inaan wax normaal ahayn bay garatay deetana waxa jira marka dad marka iidaha oo kale keena culimo waxa jira keena waadarka TB xoolaha keena udxada dadka islaamka soo baxsada xoolaha keena udxada ku qala marka nin sheekho udxadi waday bay u tagtay waxa ku tagtay gabadh ba halkan joogta nin oo caas caruur u dhashay nimankaasna anigu halka xaafadahaas magaaladaas aan ka imiyo way jirtaa gabadhaas markaan quraanka shida way isbedeshaa gabadhaas waxay doonaysaa in quraan la saaro maasha allah qof fiican bay wallah hadii markaa lay weydiiyo waa ayo yaa tahay ma garanayo heerkayga ma garanayo magacaygu saddexan ma garanayo meel aan markii hore ka imi ma garanayo nolosheed waxay ka bilaabantaa ninka baxaarka wayna ku dhamaataa isaga iyo caruurtiisa meeshaan deganay xaafadii inuu nin sheekh ahaa nin bale ka dhacay ahaa isagu bar maanta odhan ka sheekeynay waxa dhacday wadaadadii bay ninkii bay sheegtay quraan baa markaa la saaray marka waxaa jirta marka qofku dawada qaato xoogaa aanu ka qaadi karin dadka kale aanay qofkan ka qaadi karin aanu gudbin karayn dawooyinkii baan markaa qaatay heer waxaan gaadhay marka aanan gudbin karayn deetana quraan baa lay saaray quraan baa lay saaray quraan baa lay saaray quraan bay saareen casharay iyo qoreen islaantii dhar bay ii keentay dumarkii waadka ku jiray baa ay qaaday suuliga ii geeyeen way soo meydheen waa lay meydhaya sidii waxa lay meydhaya ilmo yaroo hadda dhashay baa lay soo baxalkii kacas waa lay soo meydhay waa lay soo meydhay waxay islaantu waxay leedahay tuko salaada tuko salaadu iyada wax kasta furfurtee tuko cabdiqaadir oo caafimaadkayga markaa uu soo taray marba marka dambeysa uu soo taray marba marka dambeysa uu soo taray marba marka dambeysa uu soo taray xoogaa markuu caafimaadkaygii isa soo taray ayaan waxaan xasuustay ehelkaygii faamilkaygii waagii aan ka imi ninkan markuu yaxaasku uu idafayey reerkan la joogay wixii oo dhan baa igu soo wada dhacay markaasa waxaan noqday qof xasuusteedii soo noqotay ninkani inaanu iguursan ninkani inuu ikaxaystay ninkani inuu laba caruura iga dhalay noloshii oo dhanba marka xaadir ii soo noqoto waan islaantii waan uga sheekeeyey markaa wixii inuu yaxaaskii qaatay inuu ninkaa ii geeyey inuu saa igu yiri inaan saa ninka ku raacay inaan ninka saa kula noolaa inaan xaaladaa soo maray wixii baan uga sheekeeyey deetana waxay samaysay meeshii baan markaa waxaan ku jirnay waarkii lix bilood lixdi bilood baa noo dhammaatay laba baadhitaan oo dambaan galay negative aa laygu yiri islaantan markaa dadkeedaa dee u keeni jiray cuntada soo baanin jiray oo oodka cawsoo jari jiray waxaa islaantaa loo keenaa la cunaa cidi bay igama daba timaado dee cidi meesha iima joogto
الحمد لله هذا هو لنا هذا ما شاء الله بالنقطة سلانتي بان صور راعي سلانتي مركان صور راعي حافظ بي إيجيسي وحي قطري مدوني إشاء تتكاس وادت خطرة تدلو تيجي كريا ماها ما دوني سانت عروت هذه أد أطب طوو انت سكرك تقف سيدي هرأة عروت هذه أسواق هذا توانا خطر إنو سيدي دفكو وحدو ما يؤتيجي ما يوان كوري بلايا دونتا حبلو ماذا عروتين الدونتين فاضم فليد عروتين انت تقف عادي سكريتان ما دونان ليدين يا مسوات كعب سان ليدين ها يا ما دونتين وقصر كا وان دونان لا وهنت ما دونتين وقصر كا وان دونان لا وهنت كسعو دوني ما يا كوري بلايا دونتا خبر يا دوني ما يو عرير كيجي ما خباينا الراديو een deetana waxay ugu tiri reerkaagiiba kula raadinaya way een taar baan dirnay waxaan dirnay marka meeshii miyiga waagi ku oga magaaladii u dhaweeyd ee marka Soomaalidu waa qasax qansax qansax ayagu ay deganaayeen oo aanu tigi jirnay oo qayb faamilkayga kamid ay deganayd baan tigay baaba taar loo diray waxa la yiri hal raadiyo odayga noocaas ah markii uu dambeeyay halka deganaan jiray haddii isaga weydaan walaalkiisoo magaalada degan oo hebel la yiraahdo hal raadiyo أوليك أدرك على صاحب حافظ يدي مركب واحد قصة مقارنة مدشن سنة كده مدشن سنة كده وانك قصة مقارنة هاي بدون مركب سدي يدي طبعا سجال يدي طبعا سنة كده حافظ يدي أدرك على صاحب هلا قبله وده فلية كورن عرضت هذا ميدون تاني وانا قرتها إن waxaa la soo helay adeerkay adeerkay balay ugu yeeray adeerkay wuxuu ugu yiri ma noolay inaad dhimatay baan moodeynay sidaan islaantii baa la hadshay waxa ku tiri gabadhan balaaya ku dhacday nin qolo baxaar la yiraahdaaba ka haystay af nibiri bay gashay ilaahay ba afkii xaaska kasoo badbaadiyey koolkii baxaarkana ilaahay ba kasoo badbaadiyey ee waxaad sameysaan gabadha hadda halkaasi joogtaayo waan daweyno darqabaan kaga furfurnay wuxuu ku xidhxidhay laba caruur oo way dhashay ninkaasi khasab kaga dhalay halka uu jooga een deetana waxay yiraahdeen gabadha waan la soo hadlaynaa nin baan u soo direynaa halka joogo oo oday adeerkeeba lay soo diray oo kismaayo degana odaygiiba iimi odaygiiba ay kaxeeyay gurigiisii buu ii geeyay cilaash baa toos la ii geeyay quraan baa lay saaray een kismaayo marka hadaan xoogaa joogo oo naftaydii soo noqotayoon caafimaadayoon alxamdulilaahay baa waxaan idhi Nairobi baan tegaya Kenyan aaday hadda aad kaanis waa waray hadda aad kaatay shakada aad kaatay yes gaari ba yes gaari wari ina mari Nairobi baan tegaya baan dhiyo ma isku joogtid may xagaas aan tegaya waa yahay xagaas waxa jooga een oday kale adeerkaaya ba halka joogo odaygii baa laygu xidhayo odaygii baa nutigo maalin baa markaan suuqa jooga waxaan arkay inantii saaxiibaday ee markaan guriga deganaa reerka la joogay in carab kala sheekaysan jiray ninka carabka carbaha ka yimi ama saaxiibka ahay ee ka xayn jirtay webigan balaayadu iga raacday iyadu i geysay noloshada ii sameyn jirtay hey inantii yaa qabo ma taqaan Cabdiqaadir inantii yaa qabo ma taqaan bal soo qora inantii yaa qaba waa waray waa su'aal adag oo la xamayay tan ma laynaa yaa qabo xidilo ka jecelay kay chaalayd walaalkeed ma nahayn ma ahayn inantaas waa inanta walaashu waxay jaar baran inantii aan saaxiibka ahayn waxii soo iibin jirtay waxii keenay jirtay wabiyada ay geyn jirtay ayagu tiri naani ma ka walaal sheekaysan ninka la sheekayso marka hore ee maalintii haa maalintii ninku tagay maalmo kadibna iyaduna baxday kow haddii aad kaanaysa marka egaski maadaama qabo haddii aad kaatay marka sheekadu ku soco inantii baan arkay deetana inantii markaan arkay naahay blaay alay waran fiican tahay ma noolayd alxamdulillaah waan fiicanahay maasha Allah ilma yar bay markaa gacanta haysa naamiya lagu guursaday haa walaal waa lay guursaday xagaa degan tahay halkaas degan oo jaar bin isku xaafad bin degan anaguna halkaas deganahay gurigeedii bay igeysay inantii gurigeedii bay soo tustay xoogaa baan la soo joogo waan ka imiyo deeb markaa u helbaaban helay saaxiibaday baan helay weli ma ogi laakiin cidda guursatay iyo waa aya ninkeedu iyo waxa weli ma oge inantii hadaan maalin kasta u taban maalin kasta u taba maalin kasta u tago maalin ay casar ahayd bacdal casa oo jimca ahayd baan gurigeedii tegay albaabka hadaan sii galay waxa iga soo horbaxay inankii
aan jeclaaday ee ugu horeeyey jacaylkayga eges ee carabta ka yimi ee ciyaal casiirka ahaa. والله يا بالله هدي أذكرت فاضم من كهوة كقاسة قبل ده نلسلي أنا هين إنا كيما كان أركي والله ورحب السلام عليكم ورسول الله ما دقي بقى يور نوافي أنا ما شاء الله إنك كيسة سلامة أم هل كان دقي أنت مركز شير حال كان دقي أنا خير بقى يدك ولا واحد دقي أنا يدنا قبل دي صاحبة ده واقع يعني كبري شري كبري شري بعد دقي أنا عمر كاية ده بري صاحبة ده نكن ما دام لا شيء كيسنا يقول لا شيء كيسو أنا يجلس بري أتكاتي هبلو نكا ما سوء عشان ليدين يس أور نو وسوء عشان يا قصر كما سوء عشان هو وانت نهاد دقالا فاضم منك سوء عشان شكوها معاناتي كسحو تأتنا أن مرخاصان كولي ولا على قبر صاحبة دي واقي أن كبري جلال كان مخاصرين تو قصر لو لعدي ويرهب لايو مرخاصان كولي ها واد دي حافظة قود دي قنتين بواد سحلي لسان مرخاصر يرهب لايو حاسكي قوية een waxa ay dhashay intaas oo caruur oo intii caruur markaa iyaduna haysatay ya niblaaya ha ogor ma diskursateen markaa soo fayguu yiri een calafku isaga dadka hoggaamiya anuu markii hore een adigaan rabeen in iskursano laakiin markaa saaxiibada i bartay een adiguna aad ii sheegtay inaad faamilkiina ehelkiina meel ku haysan iyadu laftirkeeduna ay ii sheegtay inaanad ehelkaaga haysan oo gabadh keligeeda tahay فكرياتنا فول ما ويدو صاحب دا وحي كدا دعسين ان يدي غورسدو يي صاحب دا حسن شاشه قراع انا شاشه قراع ونو دغدغيا هل مر دمانتي شاشه قراع ددكو دادين يا دي كره هل مر نو قراع هيا صاحب دا وحي اي شيكتي ان او ان اي يد دا فاميل كدي هلكن جوغان دد لا غرانيا تا ادو سي لكن ميلاد كتي ما لا غرانين هدو عرورتا دا حتا ميل لو راعين waxay ka dhaadhicisay saaxiibada inay iyada guursado markii u dambeeyay guurka kugula balamayna iyadaan soo raacno halkan isla nimo halkan isku guursanay marka haddii xaaskayga saasay ku tahay miyana kuu sheegay hadal aniga marka ayga ma soo bixin wixii baa ii wada sawirmay xaaladii baan dhex joogaa marka hadalka markay ku oranayso say ugu oranayso sidaan marka bila family u ahaasay iyadu ii ogeyd saan anigu ninkan u baray wixii baa saa ii wada hore waxaan taaganahay markaa marxaladii baan dhex jooga aadu qaadro umaan soo gelin ee bartii baan ka noqday halkii markaan ka noqday wuu soo raacay wuxuu yiri xageed aad ugu joogtaa iminka waxba waxa weeye gabadha calafa ilaahay isugu kaaya daray caruurna way ii leedahay adigana ilaahay calafkaaga ha kuu hagaajiyo xagaa joogta xaafadana joogaa baan ku dhoolaa adeerkii baana joogaa uu iska tegay gurigii haddaan joogo xoogaa aan gurigii joogo ee reerkan markaa adeerkay process baa u xareysna ee reerkiisa faamilkiisa waxaa process baa u xareysna oo aan gabadhii saaxiibaday aanan dib ugu tegin aan caloosha xugu qabtay hadda iyo koo qof jacayl la bugta aan noqday ayaa in gabadh markaa adeerkay dhalay la guursaday gabadhii adeerkay dhalay markii la guursaday baa processkii soo baxay inantii adeerkay dhalay booskeedii baan ku baxayo waan tegay anigan Mareykanka tegay reer Ameerika soo dhaweey ee Ameerika na soo dhaweey gobolkan ka degnaa caawa gobolkan naga dejin leedeen gobolkeena soo dhaweeyin la gobolkee Faadumo libaax ku dhufanay oranaya anaga qaadanay af Soomaali lama rabo gobolkeen tu libaax Faadumo ku dhuftoonaya anaga qaadanay gobolkaas af Soomaali yidda aad dikare ku soo Faadumo taana Ameerikan ka degnay Ameerika markan ka degnay iskuul baan dhigtay iskuulkii markaan dhigtay oo aan xoogaa wax bartay oon shaqeeyay warehouse baan ka shaqeeyay markaa Cabdiqaadir waxa rabaa inaan intaan Kenya ku noqdo ninkii carabka ahaa saaxiibada maadaama ay ka qaatay anaan ka qaado inaan aarsado aniga ayaa meel iigu qoran ii saxeexan saxeex baan wasta kaga jiiday inaan gabadha saaxiibaday ee khiyaantay aninka ka qaado أعوذ بالله أتكاتي أتكاتي إنسان قرأي أيام صحيحي هوستنا كصحيحي مركا عشان هبين كما كان قرق إمادان سيحانا يانا وان أخريا ورقتي آنكو قرأي وإن آن أرسدو هبلايو هبل كقادو أي آن صحيحي هبين كينا وان أخريا أرورتي مركا شاقدة تيجينا واسي أخريا ورقب بان كو قرأتي بان إمسا كو تاقل سن فاضمو قوان كاس ما كو تاقل سن تي yes or no فاضمو إني ساحيبة ديدنين كي كدبا تكتو kasoo qaado ninkii nacaska haye ka tagay waa ku taagarsanay qosolka kuma taagarsanay waa inta ku soo aad qaadiro warqad baan ku qortay oo hoostana waan ka saxeexay
sariirtayda madaxeedaasi buug iyaale ku jirtaa, habeenkiina waan akhriyaa, waan is xasuusiyaa nafteyda, subaxii markaan kacay shaqo tageena waan sii akhriyaa nafteyda, waan xasuusiyaa meel bay iigu qorantahay. Hadaba taleefon kama hayo meelaan kala xidhiidho, kama hayo sharcigii baan qaatay, iskuulkii baan dhameeyey, waan shaqeeyaayo. Markaa iskuulkan dhina gelina iskuulkan dhigtaa, gelina warehouse baan kasoo shaqeeyaa tuma. Haya. Lacagteeda waan urursadaa, xaafadayadii hooyada iyo reerkaygii baan u diraa lacag u diraa, miyigiiba kasoo xereeyo magaalaan keenay, inta kalena waan urursadaa. Gabadh markii hore qurux u dhalatay, in badan aan soo dayacmay baan ahaayo. Raggu marka ay ku yiraahdaan waaw gabadh yar hadda Afrika ka timi, weli dhaqankii haysay, asturana xijaabana quruxda badan, iima socota, hadalkooda iguma socdo. Waxa ii cad magaceenu bixiya inaan ka iisoo sheego magacaanu bixiyo. Waxa ii cad magac usoo bixiya, magac usoo bixiya macaan doqonkiiba Maxamed. محمد محمد أنا واحد عضي إن كي بقى يعد إن كي إن كسو قاطع يعد رجن إن رجل حلا يعني إن الدمر إلى حلا يعني يوحى على القلها عبد القادر وحوجا مركان شوقي أن شرعي قاطي sharcigan qaatay maaha kii weynaa, waa green cardki waxaan qaatay oon warehouse-ki xoogaa ka shaqeynayo, lacag yar urursaday, oona weli 5 sano ka weyn ku qaadanaya ii dhammaan, iskuulkiina aan diyaariyay diblomadii ayaan Kenya ka degay. Kenya markaan ka degay waxaan raadinayaa markaa inanka, waayo inanku meel ku shaqeeyana ma aqaano, ma hayo xidhiidhka, ma hayo gabadhii saaxiibaday gurigeedii waan garanayaa, laakiin waxaa rabaa horta intaana iyada u tegin inaan isagii wadada ka helo. Kow haya inankii baan raadinayaa, inankii waaniga raadiyey inankii raadiyey. Maalin kasta waxaan istaagaa buildingka oo markaa uu deganaa, iyagu ay deganaayeen, horta waan wareystay buildingkii ma degan yihiin, haaba la igu yiri way degan yihiin. Buildingkii aan ay deganaayeen agtiisaan maalin kasta istaaga, bal inuu inaa arko isagoo kasoo baxaya amba isagoo gelay. Hey, bal dadkan imka caruurta kusoo weydiinay ka war caruurta xagga weydiinaysa soo dadkeedu ka yaacay ma doonan ma dadkeedu ka kaga jirtaa ayay u kaadiyo. Haddana iminka dagaal baan ku jirnaa, dagaalkana la gala carabkii baan soo ceshanaynaa. Deetana waxaa dhacday adqaado buildingkii baan hortaagana. Markaan muddo bil ku dhow bildankii taagan ha indhahayga indhahaygu is qaban waayeen, oo aan go'aansaday inaan iska soo noqdo gabadhiina aanan u tegin, ayaan maalin meel laga cunteeyo anoo fadhiya inankiiyo waxaan arkay meesha lacagta laga bixiyo, cunto intuu ku qaaday safaari lacagtii bixinaya. Waa warey iyo sheekada hadda meeshuu macaayad marisaa marka inankii markaan arkay saasaan u halaacsaday bisag, markaa cuntaa laysoo dhigo cuntadii baan markaa bilaabay. Inankii saa u arkay cuntada kuma cunayo, cabdiqaadir u qaato iyo gabadh iskama dhigayo, v a b iyo america ka timiya, 5 tayda gacmood baan ku cunaya. Deedna inankii markaan arkay gacantaydii oo le briiskii iyo hilibkii baan soo ortay. Markaas hebel gacanta aan ku garaacaya waa gacantaan cuntada ku cunay, gacanta aan ku garaacaya waa gacantaan cuntada ku cunay hebel. Markaas soo jeestay ala walaal hebla, markaasaan haa ii waran fiicantay alxamdulilah, shaarkiisii waxaan ka wada dhigay wad cunto arkay, laakiin naxayo uma sheegi, yaa u sheegay ade dhabarkiisii weeye. Inantaa magaceeda soo qora, mahaybada, maarawela, macaaisha, mamuna, I don't know. Ma fawsiya, I don't know. Soqra. Taana. Ii waran fiicanta alxamdulilah, waanigii tegayo, waanigii dhoofayo, Maraykan baan tego, iminkan ka imiyo, hadda fasaxaygii igaba sii dhamaayo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta inaan ku arko. Ii war reerkii caruurtii ka waran, walaahi maasha allah, walaal waan iska fiicanay, alxamdulilah, xaggayga baan iska joognaa reerkii, maasha allah, war dhimcadoodaa jarano, gabadhii baa iga xanuunsanayso, cuntaan halkan ka qaaday.
والله ما قاعد انت القاسي مو بحس ان سواء بحيا ما يمكن واني بحينا ما انا بحينا انا قاعد اكو بدسينا يا لعكه قال انت يا سافر يسو انا كي شوف فريسي انت انا طلبي انت دي بوناي وهو شيكي انت دي وحنو شيغي ان ما انت انا تيجين شانس مو قادن كرنايو ان هبين مو عشان كرنا انت انا تيجي هاي وانت جاي انا ويمك تقدر تقولي كأي هاي حبين مود عشان كمان هذا يغير أنا كيف مرايك أنا تو مغريسة قولي سوي سبتل هاي يجي تيجي مالن تيا عشان دي أنت دي بحية وقاعدة يي ما فرح سنة هما كانك وعيد أنت يعني أنا كان في قرطاس في برقة دي ريت واسيتة يجو صحيح نت إن هي بالقاعدة هي بلاك قاعدة واو تا إيه ما حدا een dabada aruur baan talo laba aruur baan talayo nimba igu iskuursano ninki waan soo kala tagnay nimba ay xoogay nimba ay khasbay kumaan oran haye nimba aan iskuursano laba aruur aan dhalayo labadi aruur aha ee wadankii bay joogan anigu waan dhawfay mareekan hadda aniga aadiga aawada baan uga imi een ha jacaylkaaga waa inaad cadeysan karto sheegan karto xiniyaha halka aad dhigan karto ninkaas ma yeeli doonaa ma yeeli doonaa ma yeeli doonaa yes or no ويالي دونا مسمى يالي دونا ويالي دونا وقصر كا ما يالي دونا وهنت ما دام نيو ناكسين هاي هان انا كاسي ان انا وحنو امي اديق اهو دابانو امي سانكور رادني الحمد لله اله بام هان لحطان كو عركي سيدي نوان كو جعل هاي نين كستو عان لشا كستان ما نين كستو كورو يسا بندگانا ان اديق ايقا لح موقضا marka ma daama la duuna gabadh guursatay anaan nin soo guursaday caruur aad dhashaan aan caruur soo dhalay ka waran hada inagoo shalay adigoo inana hoomorkii anigoo inana hoomorkii baan isweynay xagan moorkaas oo aniga kasoo cararay jaafa jugli maanta inagoo nolol wadaag adnaa nolol soo artay anaa nolol soo arkay hadan wax isku darsano gabadh aadna halkan ay ku deganaato marnaad mareykanka aniga igula noolaato marna reerkaaga halkan kula noolaato anigu kuma rii gabadhaada fur الله خيامه دي مركه الله خيامه دي مركه هي ولو عادي خياتي لكن هذا انكم مدي هيستيل كبر دعاء فور وعادي بيقول يروى على انا قبل سيدي بان قوت على صاحب هذا يدا واجي دخلت اي فانسيسي ما انت لو اذا قعدت انا وكون حي مركه تقتنع ان بدن بان كرادي وانا قلت له ربتان كي كل قايل سيدي بي يجو جري تعال كنا وقعده هره قف قد مركه ورسه جعلاته مركه امريد وجعلا بنتي ما قد وجعلا ها واي هي با كوريو انكي شيكايسناي انكي مركا شيكايسناي ما هيستو شرعي وينو بيل كلا كوما سي درسان كاري فسخه كوست تيغركي او تيغي ان انكي تليفون بان موبايل ير بانو اي بي موبايل حتا مركا ما هيستو نولوشي سون بولا دالا دعا عربتي او وخي كو شقايتن جيري او كيمي هلكن اون بو جوغا موبايل ير بانو اي بي markasta oo guriga ka maqan yahay moobilkaas aan kala hadla inaan kii faleen baan suray faleen badan aan suray waxa u dheer lacagta 102-3-4-5 lacag baa u dirtaaba haa waa inaan kasbado salaamaad min kulli aafaad haa aadna qaadir oo inaan waxaan kula heshiiyay guur waxaan ku dhahay xaafadeeda iga doono lacagtan aan ku soo diraya lacagtii aniga u diray lacagtii markaan u diray lacagtii aray ugu martii lagu guursanayay lagu guursanayay marba qofkii hayaa deedira lacagtay taasi dhimma lahayd wallahi warteeda ablo lacagta lagu guursanayo ninka jacaysha daan lahayn ma bixin laydeen oo bixin laa qosolka ma bixiyeen oo inta inta iimaanka laaba oo inta taabanaysa kulli muhiimadu waa inaad qofka jacaysatahay helaysid ma hal lacag taana waxa aan arko bila hoos تتنوح على العكس من دي بكباتي جو حافظة يدو قدرة يو كباتي قوي دوني
weliba waxaan ku uri dee sir baan kuu ahaanaya, xaaskaagu ma ogaan doonto, ma sheegi doono, ha ka waalin adiguna. Maalinta aan imaanaya noloshooda qaadan doonana waxaad samaysaa, waxaad ku oranaysaa safar baan tegaya. Way way hay buu yiri. Cabdiqaadir waxa dhacday wadankii baan ka degay, Nairobi baan ka degay, bahal hoteela baan kareeyey, aroosi waxaas ma rabno dadigiita moonigan kuulu waan qarinaya. Hoteel baan kareeyey, hoteelkii markaan kareeyey qol waxaan kareeyey V A B ah baadkii ku dhex yaalo. Waanu sheego waxaan kuuri caawa xilligaas markay tahay hoteelka noocaas noocaas waanu dirayo wakaasoo dhag baraagtii biyihii baan ku sii xidhay, ubaxii baan kusii daadiyey, gabadh caalamka timiyo noloshii fahansan baan ahay, inanteedii hadda miyi kasoo bilowda weeyaan ee baxaarka ku xajisay. Baraagtii waxaan ku daadiyey ubaxii, shamacyadii baan hareeraha ka dhigay, gurigii waxaan kuri wuxuu yimi qolkiiyo nooc kale ah wax kale. Allahu akbar, waa wareey, waa wareey. Inankii markuu soo galay gabadhu markay ninka soo jiidanayso waxyaaba badan bay sabaysaa, sir baan caawada siinayaa. Kadinkuu kasoo galay, inankii kadinka markuu kasoo galay laabta kusoo qaatayo soo kaxeeyo maryihii ka bixiyo baraagtii keliya sii jeesaaba soo jeesee masaaj baa ugu xajisiyey inankani uu shaqeeyaa uun sagaashankaba dukaamuu iibiya waxbuu kala roga waxbuu kala xamaala mar gurigaasuu aniga ku dhaydu 20-kii wax yar baa ii dheer masaaj baan saa u qaaday saasaan u fiiriyey jirkiisi socotaas alalalala halkan werigeyba muruq lagama saarin ibaasaan surka ibaasaan dhabarka saasaa meel kasta mise saasaan meel kasta saliid yar saa ugu daliyey yay masaajeen iyo caawa iska soo saaray inaad ii masaajeen lahayd ku socodeetana waxa dhacday halkii baan waxaan ku galnay bil qurux badan xaaskiisu wuxuu kaga yimi safar baan tegaya bil qurux badan baan halkii ku galnay kasoo laabtay waxaan kusoo laabtay maraykankaygii wax loo tariya maa soo xareyn halkii unbaa sidii ula hadlayey sidii baan ugu waday sidii baan u bahalkeenayey taleefankii ugu dirayey cabdiqaadirow inankan waan jeclaaday dhab iyo run run awel ka aarsay ahayde run baan u jeclaaday hadday xumaatay sheekadii run baan u jeclaaday heeryadii caashaqa u dul dhigtay inankii waan kusoo laabtay broses baan u xiray broseskii markaan u xereeyey ayaa waxa dhacday inankii shakir sheeke macaan baa socotee waan u jeednaa may ka marsantay walaalo may ka bay marsantay aroos bay ka timid way soo qurxisay markaa inaan natustay rabtaa hawo qabanina waa idin salaami un sheeke qasiga maa sheeke macaan baa socota waa la socdaa waxay itusayay inaanan si kale u maqlayn aan xinna iyo aroos ku maqan aan soo wareegayay I love you. Sidoo kale. Haye. Waxa dhacday markaa cabdiqaadirow inankii process baan u xereeyey. Processkii markaan u xereeyey. Oo processku u xereysan yahay ayaan taleefankiisii garaacay. Gabadhii buu taleefan u iibiyey ilaa anigan inankii markaas lacag u diray. Taleefankiisii baan waxaan ka dhaxlay inantii saaxiibaday taleefankeedii saaxiibaday baan garaacay. saaxiibaday markaan garaacay waxaan rabaa inaan saaxiibaday markaa warkii waanigan inankii dhab u jeclaaday anigii baa maseersan oo maseyrkii koowaad baa igu soo kacay inaan adduunkan qarxiyo oo bur iyo biyo loo kala baxo ninkoo ii madax bannaan aan soo qaataan rabaa markaa ma ku guulaysan doonaan fadhiiqan waa la geli doonaa ha taas waa qalad maryahruun soo dhowo walaal maryahruun soo dhowo waxaan rabaa adduun inaan isku qarxiyo taleefankiisii baan markaan la joogay u xereynayay broseska ayaan waxaan ka dhexelay lambarkii xaaskiisa too noqday broseskiina usoo xereeyey iyadii baan wacay waxaan ku yidhi heblaa iska waran fiicanta alxamdulilah hebla weeye alla ma heblaa i waran ma wanaagsanta markaasaan ku yidhi haa halkaasaan joogaa nin baan guursaday reer qansax ah
مركاسي تل الله مرة يرقن صح بات قرستي عرورتي دار يرقن صح ها او عر يرقن صحي مركاسان قولي ان تي نيروبي ما كو قرستي او قاسان امي نيروبي ما كو قرستي يرقن صح ويان ان من كان مركا بروسيس ما نحرو يو هادنا وان كحايسان ايا ان وحالا يرقن صح ويان رير هبل بوكي هاي إنا كبردي إنت هاي تاك تاك سر هير هبل بوكسي هاي وحالا يرادا هبل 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 waagi ma garanaysaa emi ka la ma saxaafadeen jaarka in intii heblaayo walaalkeed ay bari jirtay aad oran jirtay la sheekaysan ku bari jiray waa kiid wa jacaylkayga ex inna lillahi wa inna ilayhi raji'un abuyna farxad weyna faadama guriga dadminaysa ma ku saxsantay faadama inay sheegtay ilaa ku dhaariyay guri muslimna barbariso way ku saxsantay oo qosalka kuma saxsan oo inta ku soo faadama markaas tiya markaasan ku maxaa la naxday saaxiib markaasay tiri ma dhici karayso maxaa dhigaygu maqlaya ku soo celi waa ninkaad guursatay masaan ku hebel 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 oo reer hebel oo reer qasax oo reer qasax oo reer meegaag oo reer qudhac ka ahaayo gabadhii heblaayote wiilkii la dhashay waagii carabta ka yimid ciyaal casiirka ahaayo iskaaya bartay adigana aan ku bari jiray hebel de yaa garanay markaasay wadnaa hebel de anaga isqabna carruurteeda dhalay oo soo carruurta u dhaadu maashiga boo hayso anigu ku baray markaas intee wadaa mid kursanay anagu iyo carruurta intaas u dhalay isugu kursadaa hebe hebel bay ku kursadeen hadaba hadduu adigana ku qabaan inay qaba saaxiibna awalna saaxiibana haddana nin bay naga wada dhaxay oo ku salaamaya taleefanka baa ku dhigay aniga muhiimadeed waxa ay kaliya tahay inaan u sheego xawla wala qol okay maxaa dhici doona su'aashu weey su'aashu waxa weey maxaa dhici doona sheekadu ma dhawaa meeshu ugu macaalad ii marisaa hey aan waxa dhacday markaa aad qaadiro inankii qabsatay gabadhii waalatay markaasay ilmo dhashay maalintii u bahalkiinayay cuntada safaariga u qaaday xaaladu jeexjeexayna markaasay uur lahayd hadda ilmo dhashay waa umul waalatay qaylisay ninkii qabsatay tib xawaash qaadatay xaafadii u dhaxeeriyatay wiil soo hadlay maxaa naagtii bay ogaatay bii ku ogaatay hadda ilaahay baa afar ku baneeyay shalay bayada iga ka dhacday aniga xaq ku lahayd u sheego waxaad ku tiraahdaa ilaahay ba afrii banay haddii joogi karaysan ha joogto haddii kale iyo madaxa kaa gel anaa ku kaxaysanaya kow haye markaasay gabadhii islaaye oo waa tan eriyo ka suuqa dhexdiisii waa tan meeshii yarad uu ka shaqayn jiray ka shaqayn kari waayey waa soo duulay waa soo duulay ilaa imika sharcigiina qaatin weynaayo ima xidhayse soo duulay hotel baan kareeyay waxaan ku ka kaalay kasoo dhuuma orya ragu ma xoolaa ma neef xoolaa oo marnaba la kaxaysanayaa hoda ragu ma xoolaa su'aal baan weydiiyey hadda caawa oday gabadha kuu timaado ku kaxaysato waad raacaysa magaasaan odhanaynaa royal yaa arkay raadiya dhaku haddii lacag sidato waa gartay de ha lacag baasaboor iyo lacagba waa sidaa ima diidi karayo ku darso oo berkad biyo kulul saa loogu shubay diiran oo ubaxaana weliga arkina lagu daadiyey iyo masaaj na uugu haysta xagguu aadaya marka hotel baan soo kareystay kasoo dhowmaan kuuri madaxay kaa gelin adiga ciroobine hotelka waa nolol qurux badan ninkii ku wadaagnay bil kalaa soo qaatay fasax shaqadaydi ka soo qaatay halkii baan bishii joognay waxaan tagnay xoogaa markaan hotelka joognay mombasaan tagnay mombasa sidan hadda ay u qurux badan tahay waaga oo may qurux badan waqti hor u ahaa laakiin tagnay ku soo dalxiisnay xoogaan soo warwareegnay ka imi waxaan kuuli shaqadan iska bedaa shaqadan haba iska bedaa hadday ku wareeriso wadankii tag reerkiini soo baqo inta barsaysku kuusoo baxayo alla xaasisana alla xaasisana faadimo xaasidad samuurada ka dhiga qumayo haya balaai kurugti aya qaadaro waxa dhacday inankii sidii uu gabadhii uga warwareegayo bacasanaysay oo qaylinaysay hay furo ninku hay furo ninku hay furo broceskii baa usoo baxay ninkaygii oo naagna ka daba qaylinayn naagtii soo furay broces fiisihiisii usoo baxay ameerikuu kasoo xidhay gabadhina soo furay soo fur kow maxaa soo socda hadaba ameeriku yimidee maxaa dhici doona waa dhinta ameeriku kasoo xidhay ameerika markuu kasoo xidhay sidiisi ka daran masaajkii masaaj ka daran berkadii berkad ka casrisan gurigii guri ka casrisan
مساجك مساج كعصر سن عرفت مساج كله وطلع كلام بس هو يبتدي تاج حير الله يرتي ريو فرنت ده لو يرتي ريو إيو شو كم عير بيو كل سالو سو قلي مساج كله وطلع كلام إيو كيف جيسي بينا كي وعنا برتايا حفرات اسمه في مركان دجان شرنا بقى قف كسبوا في الربا لا برا مكسان حفرات مساج كأنا قلت واو من كاسني ونعسن من غضنا نيو نعسن من غضنا yes or no نيو نعسن من غنا وصل كا نيو حب من غنا و وأصلك نيو نعسن من غنا وهنت مراي كنا مريرونا مركي فرا لا يقدر عايشة كذا بيلو جدي لباس عن هيا تدل واحد عضي أن القادر وهلك في مكان شو أيان مركزان المهي كو بعدو دلعي المهي لبعدو دلعي أن كل شيء أنتو كم قيني هاي أنتو كم قيّة عم شقده كم قيّة عم يسكوب كم قيّة كرقة وصو حيسة. هي. الباك ومرك وصاع وصو كلام بيه يرطير اللوجه وقليه كيا سو يرقبوه به سو برفي. أبضل بقى يقولي سعوي هي. أنا كي إن عروتي عروت هذا حنقول عروت هذا على دلي وأولاد دادي لبرك على قصو شحي قبل نبيلنا كلام إيمان بيل عروتي شو بيل تري قبل ديسة كمون نقن. waxaan u dhalay afar caruur ah naag iyo inuu eego iyo inuu sii jeesto iyo chaarisba ma u helay taleefanka balaadhan ba ka garacay iska saa wareega markaas markaa daalo dhu message ugu dara markaas aan madax inta aan u riixriixo sariir sariid iyo radiiran madax saa ugu riixriixan seexiya markaas isagu nafiso saa u kala daadanayo qanacsan buu shaqada aada markaas shaqada tayay maada ايه وينا دكتور انا سربي كل يوم شي فانا لما تشوفه كسعه عرورتي دي بحار كو دلي ايا كو رهر كاي رادي غير كاي نحن كو عرورتاس رادي انا ودن بغا شقه كما لهين انا وان مسخ خدي جوجن فدي كاسيغا دلي خاصي اهاته وعرورتي دي بير كاي كسو قوداي اي هل رادي المجحس انو يحس إنه يحس ولا فادي أضيقي أودن تي ولا صاح لي عرور يا ريا إذا هاي أوكي هم كاسو كائن عروتي ما شو كحيي إن ما كان مراكن كمان كان لكن مقالة وين بقى كاني إن هاي ذي أديد مركاين البروسيس وحرايا هاي ذي أبهي وديد إن ناسو قاد أنا قوتن كاسان كوغا نعسنا وحنو ترسيد نو تربيدهن بلا كاني hooyaday ba marka caruurtii wax bartay oo korisay oo nolol u sameysay laba yahay laba wiil bay ahaayeen een markay waaweynaadeen midna een farmasi baan u furay oo farmasi baan bartay een midna wuxuu yiraahdaa anigu business baan rabaa waxaan u furay carwo ee way gurgursadeen hada iyagii baan anigu ayay anahay caruur dhalay odaygeygii isku dulgabowney carabkii layga dhacay aan soo cishaday waan isku dulgabowday afar caruur ah baan u dhalay hadda way is ag fadhiyaan sheekada waqti xaadirkaas way wada dhageysanay maasha allah sheekadani caawa horta waxaan dii sheegay labadina kun iyo toddoba boqol daawanaysa caawa qofkii dhaaftay youtube-ka cabdiqaadir oo ka dalato wallaahi sheekadani sida faadimaba sheegtay beryahan maynaan maqla sheeko ka macaan beryahan sheeko ka macaan maynaan maqlin mar cabsiba ahayd mar libaax baynu cunu gaadhay mar yaxaas baynu la baxsaday marba meel bay nagala dhacaysay laakiin ugu dambeyntii wax ku dhammaatay farxad yaa sheekadan inta ka heshay qosolka taabta labadaa kun iyo toddoba boqol bilow ilaa dhammaad intiina joogtay okay ma joogtaa ugaaso thank you Fadma aad baa mahadsantaa si toosa si toosa ina kaxee أديان إن دمانت ويد السلام تي متكاتي سلام كصو قاضي كشي لعب تونس يسق سهل بقوله هديك أونه هو الموجودة هتشعلك يا قرر شر ورقه بريد سدها أنت دتك لقى صو ده قالي دتك حاجة دمك صو قالي يوتيوب كده داون إنسان سلا ساعات كده واسو قلنا يوتيوب كده داون إنسان إن شاء الله